kulanka baarlamaanka ee maanta waa uu ka duwanaa fadhiyadii hore ee xildhibaanada baarlamaanku ay ku yeelan jireen xarunta golaha shacabka waayo tirahaan xildhibaanadu waa ay badnaayeen waxaana goobjoog ahayd 250 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka qaybtii hore ee kulanka xildhibaanadu waxay guda galeen si ambaqaadida ka doodista mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hoggaamiyo ra-iisul wasaare cabdi faarax shirdoor saacid iyadoo mooshinkaasi ay golaha u soo gudbiyeen 186 mudane oo baarlamaanka ka mid ah gabagabada dooda kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanku ay guda galeen in cod gacantaaga ay ugu codeeyaan mooshinkaasi codeyntu waxa ay u dhaceysay mid safsafa iyadoo xildhibaanadu ay u kala codeynayeen ha maya iyo ka aamusid sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaarina 184 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa codka kalsoonida kala laabtay xukuumadda hadda jirta bismillaahi raxmaani raxiim waxaa goobjoog ah 250 xildhibaan ayaa fadhida oona codeynaysay waxaa codeynaya 249 guddoonka ma codeynayn marka tirada diiday mooshinka waxa weeyaan 65 xildhibaan inta ogolaatay waa 184 tirada layska doonayan waxay ahayd 139 marka mooshinkii waa gudbay siday arkays wax ka aamusayna ma jiraan xildhibaanada iyagu soo diyaariyey mooshinkan xubnaha hormuudka ka ahaa qaarkood ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan mooshinka maanta iyo go'aanka ay baarlamaanku qaateen waatan guddoomiyaha guddiga arrimaha bini'aadanimada xuquuq insaanka haweenka iyo caruurta ee baarlamaanka xildhibaan qadiije maxamed diiriye oo tallaabadan ku tilmaantay horumar loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda dareenkayga maanta waa dareen aad iyo aad iyo aad iyo aad rajada ummadda soomaaliyeed iyo tan baarlamaanka soomaaliyeedba kusii kordhinaysa yididiilo hor leh waayo baarlamaankan waxaa ku jira xildhibaano waqti dheer soo maray cadaaladda dabiiciga ana waxaa la dhahana horey u soo martay waxaa jooga guddoonkii carta ayaa fadhiya ra-iisul wasaarayaashii hore oo xilka ayagoo diyaarad dhex sii saaran laga qaaday jooga xogeeyayaashii xilka iskaga casilay baarlamaankaasa soo maray marka dad waaye arag ah oo ama aqoon u leh ayaa ku jira maanta marka dimuqraadiyadda inay si fiican u hirgashay hirgelinta dastuurkana ay dadka soomaaliyeed diyaar u yihiin ayaa muuqanaysa waayo baarlamaanka waa wakiilada shacabka waxaan u mahad celinaa xildhibaanadii mooshinka keenay waxaan u mahad celinaa xildhibaanadii kale ee ka soo horjeestay ee difaacayay waxaan u mahad celinaa guddoonkii baarlamaanka iyo xafiiska oo habsamay socodka howlaha baarlamaanka weliba maalmahan oo maamudo oo aad u adag una kooban ahayd dulqaadka iyo kulli wixii la muujiyey ayaan u mahad celinayaa waxaan rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud inuu waqtiga dheer ee dalkan xukuumad la-aan gaab si uusan u dhicin uu u lahaa inuu ra-iisul wasaare dalka usoo magacaabo si degdeg ah ra-iisul wasaarehaasna uu xukuumad usoo dhiso iyada iyo barnaamijkeedana baarlamaanka la keeno ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda jirtana muddadii ay joogeen wixii howlay qabteen waan uga mahad celinaa natiijadana inay ku qanci doonaana filaa gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhanka kale shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho kulankii baarlamaanka ee maanta kadib waxa uu ku faahfaahiyey tallaabada xigta ee hadda la doonayo in la qaado waxa ay tahay oo ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha soo socda taasi oo ah mid ka mid a awoodaha madaxweynaha oo dalka uu leeyahay islamarkaana uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda waxaa xiga waxa weeyaan dastuurka sida uu qabo qodobka 9-aad xarafkii 3 ee dastuurka iyo qodobka 103 awoodda waxaa awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxa weeya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare iyo haddii aan lagu leeyahay golo wasiiro cusub inuu soo magacaabo waxaa kaloo xilka saaran kale waxa weeyaan golaha go-aankuu gaari karaa laakiin kala diridda xukuumadda hadda jirta isagaa laga doonayaa inuu xeer madaxweyne ku kala diro oo ku kala xukuumad kalena soo magacaabo tallaabada maanta ay qaadeen mudaneyaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya waa wax ay awood u leeyihiin oo sharci ah waxaana awooddaasi siinaya qodobka 69-aad ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda iyo qodobka 57-aad ee xeerosaadka golaha shacabka cabdifataax daahir jeyte telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho